waxaana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada Kalsame TV waxaanu idin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo weerar dhanka afka ku qaaday filla Soomaaliya isla markaana uga digay hal arrin sidoo kale waxaan markaasi idin soo gudbin doonaa waa kuma shakhsiga dawladda federaalka Soomaaliya ay la doonayso in ay hogaamiye uga dhigto maamulka ay markaasi rabto in ay ka garab dhisto maamulka Jubbaland kaas oo qorshaha uu yahay in gobolka Gada lagu qabto doorasho halkaana lagu doorto hogaamiye isla markaana ay dhahaan waa madaxweynaha markaasi Jubbaland si loogu casuumo shirka madasha hadaba shakhsigaasi ayaan idin soo gudbin doonaa wax walba oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee haatan ka dhaxalowsan Jubbaland iyo sidoo kale filla Soomaaliya intaan guda galeen waxaan ka codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horeysay soo booqatay in subscribe-ka noo taabato muuqaalkana like ka saarto taasi waxay naga saacidaysaa in dad badan ay gaarto xogteena waa hagaaga aynu si aan baqaadno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maanta markaasi magaalada Kismaayo ka daafuray shirka isbedelka cimilada ayaa waxa markaasi uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda markaasi dalka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee filla Soomaaliya iyo Jubbaland waqti xaadirkan ka dhex taagan madaxweynaha oo aqalka martida ee magaalada Kismaayo ka furay shirweynaha deegaanka ee isbedelka cimilada ayaa waxa uu markaasi dawladda federaalka Soomaaliya uga digay in ay markaasi ka waantowdo dhabaha ay haatan hayso madaxweynaha Jubbaland waxa hadalkiisii kamid ahaa golahii kacaanka ayaa la isaga dhawaaqayaa sidii in la joogo 1976 oo geeska Afrika loo taliyo bal kacaanka xagee ka talinaya maanta haddii la iska joogaya ayuu farmaajo maxaan ku haysanay ballantu waa doorasho in la aado ayuu yiri madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si adag uga hadlay mowqifka dawladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalka siyaasadeed ee wali ay kula jirto Axmed Madoobe hadalkiisa waxa uu muuqday in si toos ah uu ugu socday madaxdii markaasi ka qayb gashay shirkii markaasi NCC ee magaalada Muqdisho oo uu ku tilmaamay in golaha kacaan ay markaasi ay markaasi isku tilmaameen ama ay markaasi dhabahoodii ay hayaan sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu yiri Xasan dalka gacanta aan markaasi ka qabanno enough is enough yani wax walba waa dhamaadeen oo Soomaali miisa isugu timaada ayuu yiri ana dhigaya gogasha badbaadada dalka cid markaasi ka adag ma jirto ayuu yiri madal qaran oo NCC la dhahana ma jirto ayuu yiri si cad ayuu Axmed Madoobe uu farta ugu fiiqay in haba yaraatee wax ka jira aysan jirin madashii iyo sidoo kale shirkii magaalada Muqdisho lagu qabtay isagoona markaas yiri haddii ay jirto su'aal ayuu hordhigay mas'uuliyiintii shirweynaha ka soo qayb gashay oo ahayd isu guud ummadda Soomaaliyeedba su'aashaasi waxay u dhigneed ma jirtaa cid ka adkaatay oo baabi'isay ama dalka xadka ka talaabsay yani uga talaabsaday ma jirto ayaa markaasi ay jawaabta noqonaysaa marka wuxuu yiri haddii aysan jirin ilaa hadda cid baabi'isay ama ka adkaatay in dawladda federaalka ay markaasi ka waantowdo daandaansiga ay markaasi ku hayso Jubbaland haddaba Jubbaland iyo dawladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda hadda ma bilaaban muddo sanad ku dhow khilaafkooda waa soo taagnaa xilli dawladda federaalka Soomaaliya ay isku dayday in ay awood markaasi ku qabsato Jubbaland ciidamo ka dejisay Ras Kamboni ugu dambeyn iyagoo gacmaha taagay laga talaabsiiyay xadka oo dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay kadib Axmed Madoobe uu ku adkaaday Axmed Madoobe waxa xusid mudan dagaal kasta oo la galay in isaga uu ku adkaanay mar kastaba haddaba waxa ugu dambeysay dawladda federaalka Soomaaliya wax walba ay ku tilmaantay eedaysano waaye dalka kama bixi karo meel ma aadi karo wixii oo dhan ma socon waa u socon weyday isagoo la xanibay oo leeyay xanibaad ayaan ku soo rognay oo dhanka socdaalkii safarada ah iska socday meeshuu rabo tagay cid joojisa ma jirin marka dawladda federaalka markii wax walba ay u suurtagali weyday hadda markuu waxay rabtaa tallaabadii ugu dambeysay inay qaado ama ha ku fashilanto ama ha u suurtagasho waxay isku dayayaan in gobolka Gada ay ku qabtaan doorashadaasna uu ku soo baxo shakhsi iyaga ay wataan
si meesha looga saaro maamulka uu madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe. haddaba marka maadaama ay rabaan in maamul Jubbaland la dhaho ay ka dhisaan gobolka Gado, iyo siyaasiyiinta waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gado oo fahamsan damaca dawladda, waxay hordhigaan xujooyin adag oo ah maxaan ku bedelaynaa xaaladdan siyaasadeed ee culus haddaan xamilno yacni dagaalkiina waa dagaalka Jubbaland iyo fila Soomaaliya. haddaan culayskaas xamilno maxaad nagu bedelaysaan oo mashaariic horumarineed ah? maxayse tahay dawladda sababta ay Gado yacni waxtar uga heli laada dagaal rabshado khilaafaad bas ay ula soo doonataa? waa su'aasha ay dadka waxgaradka ee gobolka Gado ay hordhigeen dawladda federaalka Soomaaliya. waana gar oo dawladdii la rabay in shacabkaasi duruufaysan ee abaaraha marna daadadka isaga yacni dambeeyeen inay wax tarto, buundooyinka u dhisto, wadooyin u samayso, caafimaadkoodii laga fakaro. halkii dawladda ay halkaasi diiradda saari lahayd waxay ka dhammaan laadahay ciidamo gee kuwa kale ka soo qaad, Axmed Madoobe halkaa ku eriyo, kula dagaalan, intaasay dhaafi laada. marka si adag ayay markaasi uga soo horjeesteen ayaa la leeyahay waxgarad badan oo ka soo jeeda gobolka Gado. waa tahay haddaba shakhsiga ay dawladda marka hadda ay wadato saan xogta ku heenno waxaa la leeyahay Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ay u wadaan in laga dhigo madaxweynaha Jubbaland. waa Jubbalanta ay rabaan inay ka dhisaan gobolka Gado. haddaba Barre Aadan Shire dadka reer Jubbaland gaar ahaan reer Kismaayo aad ayay wax xasuustaan, ama si guudba reer Jubbaland aad ayaa loo xasuustaa. marka dawladda federaalka marka maxay uga gol leedahay iyadoo heli karto shakhsiyaad kale oo qaarkood haatan miisaan siyaasadeed ku dhexle gudaha dalka kana soo jeeda gobolka Gado ama Jubbaland si guud, maxay uga doorbidaysaa Barre Aadan Shire? haddaba Barre Hiiraale waxay ku dooranaysaa dawladda hal qodob oo ah in Axmed Madoobe uu la dagaalamo hadday arrinta dagaal gaarto, maadaama uu yahay nin reero dagaal ah. mar horena Axmed Madoobe isqabteen oo dagaal gacan ka hadal uu dhex maray, sidii Kismaayo looga eriyaday uu dib dambe ugu laaban, saameyntiisii siyaasadeedna xilligaa ugu dambeysay waa 12 sano ka hor. isaga ayaa la leeyahay marka dawladda waxay rabtaa inay dib u howlgeliso, boorka ka jafto, tuutaha u xirto, ay tiraahdo la dagaalan Axmed Madoobe. marka ma cadda laakiin sababta yacni sida uu aqbali doono in Axmed Madoobe shalay soo eriyaday saaxada ka saaray in maanta uu dib yacni ula dagaalamo. ma cadda sida ay ugu suurtageli doonto ama uu ugu jawaabi doono, balse dawladda shakhsigaas ayay door bidaysaa ayaa la leeyahay, iyadoona ku dooranaysa keliya maadaama Axmed Madoobe siyaasad ahaan looga adkaan waayey, xitaa dagaal looga adkaan waayey, bal in markaan ay ku tijaabiso saraakiisha ugu sarreysa mid ka mid ah saraakiisha markaasi ka soo jeeda gobolka Gado. waa Barre Aadan Shire oo ka mid ah rugcadayaasha soo maray gobolka. waa tahay khilaafka hadda meel adag ayuu marayaa. Axmed Madoobena waxa uu leeyahay wir yaa ku dhaca in Jubbaland uu xabad markaasi la soo aado ama qori. cid ka adag mala ayuu yiri, warkiisa waa cad yahay. Google ayaan fidinayaa ayuu yiri, hala sugu yimaado. marka dawladda jawaabteeda waxay noqon doontaa lama ogo. gobolka Gado gaar ahaan magaalada Doolow hadda xayiraadii way ka qaaday dhanka diyaaradaha. waxay rabtaa in halkaas ay siyaasiyiin badan ay ka degaan, saraakiil badan, askar badan halka la geeyo sida qorshaha weeye. balse ma cadda halka ay wax ku dambeyn doonaan maadaama labada dhinacba riixitaan badan uu ka jiro. balse dawladda federaalka ayaa markan jawaab laga sugayaa. Axmed Madoobe waa soo ritay, warkiisana waa cadeeyay. haddaad nala soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa in subscribe-ka naga hilmaamin, muuqaalkanna like-taada ka hilmaamin.
mahadsanidin.